ciidamada talyaaniga iyo midowga yurub oo qaabilsanta kulaynta soomaaliya ayaa dadka danyarta ah ee ku nool degmada warta nabadda waxay gaarsiiyeen deeq raashina taasi oo ka timid dowladaha talyaaniga iyo midowga yurub waxaana loogu talagalay in lagu caabiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan maamulka gobolka banaadir iyadoo laga duulayo codsigii maamulka gobolka banaadir ee ahaa in dowladda talyaaniga iyo midowga yurub ay gacan weyn ka geystaan caabinta dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka waxaana xilligan socda dadaallo ay wadaan xubnahan ka kala socday midowga yurub iyo dowladda talyaaniga kumanda faseno iyo kornel mateyo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin caabinta dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha soomaaliya gaar ahaana maamulka gobolka banaadir ayna sii wadin doonaan gacansiinta dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka gudoomiyaha degmada warta nabadda saynab xaabsey ayaa dowladda talyaaniga iyo midowga yurub uga mahad celisay deeqdan ay gaarsiiyeen dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan gudaha degmada warta nabadda ee gobolka banaadir maanta saa hadda halkaad arkaysaan waxaa inugula sugan dowladda talyaaniga cutubkeeda ciidamada ee ku sugan magaalada muqdisho oo komandarkii ugu horeeyo ayagoo mar walbaba jecel inay dadka soomaaliyeed ee nugul garab galaan ka degmo ahaana shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn ay nagala dhexeyso halkana maanta ay ka bilaabayaan brojektiyo badan ay rabaan in maxaa la yidhaahdaa degmadeenna gaar ahaan gobolka banaadir inay naga caawiyaan saa arkaysaa halka maanta waxaa ku sugan dad gaaraya boqolaal oo la rabo insha allah in la gaarsiiyo raashiin dadkaasoo ay qaarkood saameeyeen abaaraha kala duwan ee ka jirta dalkeena guud ahaan ayagoo halkan ku ah barakacayaal iyo dadka disablka ah iyo guud ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka oo maanta aan rabno insha allah inaan dhahno ummaddu ma idin ilowsana garabkiina taagan yihiin intaa in ka badan baa naga mudan tihiin haddaan nahay ka maamulka degmada warta nabaddana waxaa leenahay ciidamada talyaaniga ee ku sugan magaalada muqdisho shaqada wanaagsan ee aad nala wadaan waa ku mahadsan tihiin mar walbana annagana waxaan taagannahay idinka garabkiina iyo sidii horumarka guud ee aa uga imaadeen waddamadiina inaad nagala qayb qaadataan aan idinkaga caawin lahayn annagana cumar guuxraadiya iyo tv ga city jowhar.